الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن أولاً أسمى دمانت بأخير تقييمها بضن هوذا نقل الصعوات يتعافها عالم كوكسوغنو إن وحن كوكسوغن هاي إن استوديو كويا الله حرونتا تلفيشنكا يرهار ديو هرقيسة إن مقالة هرقيسة إن ومالين إسنينة إسلامر كانا بيش النوفمبر إتاي اللوي اللاتن سنة اللبادة كوني يتوبانكا فرصاد وحنو إن نلقل النو een shakhsi aad muhiim ugu ah bahda hal abuurka iyo dhaqanka Soomaalidu ay ku faanto een waa Muuse Cali Ciide oo caan ku ah Muuse Cali Faruur waa dhaqanyahan waa suugaanyahan een Muuse waxyaabo far badan ayaan wax ka weydiin doonaa hadii ilaahay ka dhigo faraha badan waa arimo kale gidsan oo la xiriira een waxyaabahaas faraha badan dabcan waxaynu marti uga nahay een abwaan Muuse Cali Faruur ee markii hore aan ogaanka skiin baro een abwaan ku soo dhawow een shabkada caalamiga ee odweyne.com odweyne baharay horta baal kan leeyahay shabakada wuxuu horta ku soo dhawow kan baa kaba haysta hadal kala bilaabin waa ku soo dhawaadi laakiin waxa la yiraahdo website ayaa fariintiisa wali maskaxdeedu ka qufran tahay aan khaanad kaliya u furmin maskaxdayda waxa nasiib ku ah inaad maanta noqoto maanta ugu horeysa maskaxdaada ku furanta Muuse Cali Faruur inkastoo laga gayoonin haddana barnaamijyadu si goos goos ah ayaan uga qaban doonaa dadku waxay isbedeen tole Muuse de waa deyn badan buu jiro in badan baa la soo dhageysanayay tole xag goorma uu dhashay xag uu dhashay baa la isbedeenaya ma weyni ma weyni adeeraan wax dhashay 60 شان يسوع دان كي مركي تليان هو ده قبض صدق إثيوبيا أيام فيام بيرم مقالة لينا كلش أو هالكي كتر سنة أو كتر سنة إثيوبيا كل الكشانات هالك أسان كو بربار هالك أسان كو كور قران كافرون ما نقول دكت أنا مال قبى قبى تربى قبى بي مال قبى تكت شر قبى تري تي مال قبى لونك بقى قبى أبكى هجاد عالم لكل رجال فلوس ويسد حركة لو قلنا جنتري حق على أبكى ورمضة حق على النية راه الشيخ حسين بالي على البايبيت حق على الشيخ سبكوني من اللي راه بايبيت بالي كل كا واحد كبر رسائل انا كنت دين تاعد في دين ايين وضرة تجمع هجاد أبكى ودي بكسنية انا وحال كاسان كبر بارا يتوبيا ايام كوكرا ودير دوائي اديس يتشك شغعي نوشي دو بضي سياد الرسالة دار وسوف ريت لك سجدت يا اللي حكي بار بس سجال يا اللي حكي وين صح مرق على يوم وسوف ريت مرق ما الحوار اللي ما دي تبغى قاعد لاي مرق سنة بحرق شو جيب دارك قبصة كل كا هل كان هو تري لو شو جا أبوان ماذا واحد وعبور أيام أبا هاي وارد تي abaayi hooyaday baa way dhintay aniga afar hablood oo afarta way geer yar yihiin baan baxdeeda ah baa kale oo naga waaweyn baa jirto rag badan ahay anoo diri laba joogaa la dhahay hablihii dhiyul waa laga soo waday reerkii oo geeraagii yaadhigaagina reerkii kala qaata halkaasaan ka soo gutaday diri dhawa toori dheer waan garanayaa yeesoo ibsaday koob iyo kontorkii ahay mooyaane oo tiri dhawa kasoo ibsaday toori dheer oo dukaamada gree ku iibin jireen oo dibadda laga keeni jiray reerkan ugu tegay meel sabax laybaan wadada ina guuxa leeda kor uga baxda ila 10 kilomitir meel ka sarreyso tacawaale dhaba reerka ugu tegay markii aan hadhi xoolaha inteedii nasiiyo oo aan meesha isku qabsanna ayuun bay reemiyigii yidhaahdeen odayaashii miyiga ahaa waa ninkan badawarka ah badawar ee magaal ka ma im ka dhan tan oo tiraaliya iyo sadar haad ka hayso arorta xaraaj geed baa laga qaba dan geed baa laga bidi waa lay u leey kaba igu dambays igu horay horta barta san isku tii waxa wad ka bayda war xil gabiya ma arti marka halka ka soo lugeeyay ee diri dhaba tagay ayaa ma horshi diri dhaba reerada tiraheen ilaahay waa ka waran miyi markaas gaba igu horay ha garay u timay baa igu shiray geed baa garay runtii miyaa igu shiray geedi waa niman gasiin wada cuno show gadaahay gartoodii akhreetaydi way kala gantoobeen markaa dirirkoodii sare dhigsan igu xidheen geedi gobolkoo hiba hibada waan goostay xadhigii gees baan ka soo maray kuwii geelasha lahaa
markaas sigaar kiilo gaaysaa dagowiniya alu ma gaaray waxbay gaaray berigii baad horta taa igu horeysay calaacalkaas oo canada waan cadhagabiye markaa adigu markii dambe waxoogay lacagaho wanaagsan baan yeeshay waan shaqaystay kolkaa dad hortiiba inaan taajira ayaan ku tala gashana oo qandaraaska qaadkaan kolaysay aniga iyo laba nin oo dhinto xaashibacada nin la odhan jiray iyo nin kaloo la odhan jiray inuu musaafweyne dad hortiiba inaan lacagaysto lixdan kun oo bir baan haystay maalinta soomaaliya dowladnimada qaadanaysa haddii sabab baan kaa tasla yaalay ilaahayna wuxuu ku talagalayna meelaha nadeecadda iyo t v-ga dadka uga sheekeeyo adeena dadka horta cirka gaara baan ugu talagalay detaal ayaan hudhowday maogtaa aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaan muuse calfarur maan jeclay inaan ka jaro oo runtii taariikhdu waa muhiim in wax badan laga sheego waxaan jeclahay inay idiin bilaaban tahay oo muuse calfarur aad isbarateen abwaan muuse dad fara badani waxyaaba fara badan bay kugu xasuustaan waxay noo dambeeyeen waxyaabahaasi su-aasha ugu horeysa imika weydiina waxay tahay markii aad siyaad barree waddanka mar uga soo horre sanad uga soo horreysay suugaan badan baad tirisay oo maxay ahaday bal hadda waddanka markaad soo gashay maxaad suugaan tirisay intaan militarigu idin qabsan intaan militarigu idin qabsan qoladii inaa cigaal ku kacsanayd baan ahaa gabay layidhi qaasim baa tiriyey duwaya aniga cidiimaha kun qaasim baa tiriyey oo waxaa tiriyey kolba nin la saari jiray baa tiriyey gabaygaa waxaa la odhan jiray ciise muuse mooye haddii cidiba noolaato waayo aniga cidiimeeda kuun qaasina wuxuu yidhi allaha maxaa sacada lagu dhisa oo anugu gabaygan ma tirina cidiilahay u geeya ciise muuse mooye haddii cidiba noolaato culimada caawaysaa haddaanay biirka ku cashaynin aynaba haddii aanan kalonin calanka reer baa leh cabdiyada ma jirtan haddaana ciil la dhuga toobin gabay xiloo qabyaaladoo caankaasoo cadhan gabaya ayaa tiriy horta markaa dalka soo galay markii dambe qoladii waxaan ahaa kacaanka ahayd noqday ee guulwadaha ahayd berigaa qabyaaladii xumayda joogtay doorashadii ka dhacday ciidangala waxba uu ku waayay baarlamankii 1960 afkay dhulka dareen kolkaa dowladdii kacaanka ahayd qoladii ka qayb gashay baan ahaa markii aan ka qayb galay odayguna wuxuu ii yaqaanay qabiil kale madaxweynuhu qola anuga kaaga hawdka aan wada degno ayuu isagu yahay jiray xarigayga hortedimu uqoon markii la xiray horta qoladii hantiwadaag ahayd qoladii mooska la geeyaan ahaayee hantiwadaagga loo dhigay ee hayaa cilmida sare soo qaatay cilmiyada sare dee ninkiisi aad barea taariikha weynbuu ku lahaa afrika amaaha buu ku lahaa sagaashan buu goyo 18 guinea bissau waa 18 masambiiga 18 angoola ah oo uu hor socdo oga sina neto 18 masambiiga oo sambora marshal hor socdo 18 simbabawiya oo kani mika mugabe wuxuu ahaa ninka labaade nin ballaaran oo shuuco joshowar nakoma la odhan jiray baa watay oo 18 guinea bissau ahoo amaka kabra wato oo 18 tabad iyo gacanka cagaran ee cabdalla baabu leena wato 9 kaadid iyo 9 soomaaliyiba halka bergaanta wadaaga maarkiisa miinuskalena saaxib siinahay ayaanu halkaan geeyo halkaa isaga abaadaasu ku lahaa kaa qolada hanti wadaaga loo qaadaan haayo deetana hanti wadaaga waan kusoo fashilma maxaa sababay muuse miyaad cabisihi weyday maxaa sababay inaad ku fashilato hanti wadaagii dehaayo waxaa fasilmay waxaa sababay wixaad ilaahay arrin amuurihii ilaahay ayaa waxay siiya wax dabeecad la yidhaah warkaa 3-4 cisho joogay ayuu maal maalinta ba yidhaa anugu dabeecadda kudheeda ayaa abuuray krim nilkaan ku jiray moogta maanaan suuq rusleya xitaa maan adag krim nilkaan lagu hayo dabeecadda ayaa abuuray baa anugu brishnef baba loo yeedhay leon brishnef waxa isaga halkaa makaarisrun ireeba haysto arrimaha xisbiga ah ila afrika o dhan baa la doonaya shuuciyaddii in la geliyo ku odhan maayo muuse cali faruurow istaag buu loo istaagay brishnef
oo keenay yimid haddana kaalinada saartay kursigana uu qabay inuu ku helay Kuuba iyo Ruushka uu ka disko aankii ku yahay kooxdan lagu saaray karfadhigana ruuxii ayuuday karahsan oo diidan haddankii sinta lagu dalloco kaabad lagu tiirin markay koronkartaasayan kobocdo ee naaxdo gacanka iyo geediga walle waa ku finaya kurgooyada sacadliga ay badan kaalinta ay gaadhay dembigii ninkii kula koday kiiska kugu oogay kursigana fadhiisto isagoo koorkii kugu qaaday oo keligii maamulo wixii aniga way kow wax dhitaasha leeraaba laygu qaaday moogtay oo waxaana xukunka degdeg ah xukunka degdeg ah ahaantee waxaan arsira askari ku soo dacweeya bireysku wax kaa qaro xeereerin lagu geeyo maxkamada laga dacweeyo ninkii isoo qabto bay xukumay dembigii ninkii kula koday kiiska kugu oogay kursigana fadhiisto isagoo koorkii kugu qaaday oo keligii maamulo wixii aniga way kow balka haynta askari waa keenidii hore markii xigeena xeerkoobiyii iyo kitaabdii markii xigeena maragii uu kabay tii uu kaasay markii xigeena koodhkabahayii kiiska maamulay kalsoonu ka haysta markaa kabada adaga haddii dad hormar soo galiyo kadis la eegaayo kali umar hadarra garshee kurgooyaan inagadaasi eed adigaa badelnima kan ballamiyay markaasi ayuu warqadii soo diray taarii soo diray wuu isa saaray markaa xamar baad joogtay soo hargeysaa laygu xidhay oo maxkamada badbaadada la geeyey markaasay ayuu yihi marks lenin buu nacab yaala laa taal lahaa oo mabdaagu waa maxaa saar mabdaayga siyaadaysi baa layna mabdaa siyaadada ku shaqa kadinka ka baxuun buu waa say kaxeeyanay deetana xukunka degdegay ku qaaday halka gobolka cumar salaadin leena cumar salaad xiruma kale ayay xukumay iyo mid baa rawa ku jiray maka loodhaa axmed cabdi saciid oo socon roona iyo nin la wada jira cismaan xasan oo wasiir ma ahaan jiray hargeena berdhow raggii baa wada waa wada saaxay laakiin markii dambe halkaa tagay baa la yidhi ka waran waa suciidiyo wixii aasaan ardee ninka waalidkee buu yidhi ninka waalidkii soo muilslini waaye korinaayo isagana wadaad loo diray ee wowga ka higaas waldaxaana qaadatay iyo akhraas waaxidka u gaara oo wiigii bleyska ka helay warse gudaheeda waafaqay inay waalid tahay weyne jiridiisu iyagaa waxyaasa saar kale dadki wadaya moodaabaan ninka ilaahayba ma jira wiiga igas masaxay dee ninka madax ka dhigtaa dembigala maalka oo socdanku ka yar xalaaqo aan ogaado aad uga yar kulaad baala mooda waa lagu khiyaameeya buuri madaxweynehi oo ninkaasi siyaad baa deetana halkaa markaas u laba kacleyn baan soo inaa saan kabaygala laba kacleynta halkaasaan ka sameeyey markaasi markaas waxay ahayd sideetankii xabar laygu xiday oo xarig maahayne layidhi magaalada kaba bixi kartid sideetiya khamiisana nabadsigada kaale ayaa markii halkaa horta wuu ii yeeday marka halkaa tagayna habeenkii baan xafladii ka gebiyey oo gabaygaasii baan tiriyey gabay la ydhaa laba kacleyn waa kii laba kacleyn wax la ydhaa baa samaynayaa buu loo kolkaa laba kacleyntii baan ka gabiyo warka laba kacleyntii warta waxaan tiriyey mid la ydhaa kulmis iyo kacaanka isku jira kooxdooda taalla oo hargeysa ayaa jaga yaroo walba toban in la wada siiyo waxaa la doonaya deegaankan inuu isdilo inagu xamaynaan ogeyna kolkaasaan ka gabay tiriya la ydhaa kulmis iyo kacaanka isku jira waxooda taalla kama malaha kaabka haddii loo kitaab dayabaan kabtana aniga igama bixiyo kimisku raacyo keerkeerna maaha murtidu waa kaley adayga markaa dee dar soo kaahintay oo si u ka dhaafaaya ma ku foosiyaadiyo inay kooxda sare gaadho oo kaadirada soo hordhiga koonka madaxdiisa oo kiis caddaba qaado waa layga karahayn ka qabtayna waxaa sidii laygu karahay baan ihi dee naafafasiligaratioraa laygu xidhay ka qabtayna waa xajad in laygu kaarahay berga cisar midho ma jirna waxaa jirtay kulmis baa jirtay ajajeebtaa jirtay ka qabtayna waa xajad in laygu kaarahay kulmis iyo kacaanka isku jira kooxdan wada taalla ee kaforka adaha dhigta kaalay nagu waa waxaan idhi kulmis iyo kacaanka isku jira kooxdan wada taalla ee kaforka adaha dhigta kaalay nagu waaday keligii wax naba yeelaya kaaliya jira bal kariimkaa baan kugu dhaariyo kelidii waariye kunka sanaha gurad fadhiyayanko laga guuray ee kiilaha taagan iyo kiimadii u jeexda ninka soo kaxeeya dildhigii kooshi tira gaadha kolbana ruux habeenka madow kelidii siinaaya kullina u saxiixa sharcigii kaamal uga yeelay ma kacaanimu muujiyey iyo kaa dirdaacada mise wuu kufinayaa dalka waa kalaato ma waa maqday halkaasoo su-aal baan u bedelay kaba daranakaynaya markii koreed la idleeyey kadisa qalabaa soo bixiya kadin la awda shinkadaana qalada la hordhigaa bargaa la soo saaray
كذا غلاوات كذا شغلاوات صبحية كذين لاودة كنت غاوة صبحية وده كوسك كورت هجم العاية كنت هجم كل كت كذا كودي شيء أنت الروح كنت بحارة أنت كذا تجاهدي إيه كذا قلت يوم تلو راو كلام يصير أما كابور بري صباح دي كابا دنا شيل إيه ولي كريهني يا كارنا عند السين كل ما دارين هالشيء ده كذا كلا جو إيه كذا كلا ده فعل خبص على كذلين هاي إما مدي سكر له كذا كي واد هاي إيه وكراني بس هذا كيس كغبان هاي إيه كي وحاف على يشرو إيه كاب أورانا إنه أرمى خاني بموشية كادر هذا عالم سو كفنا يا دول كوا كراسي كم دارين نفر كلا كتاب كم ركوا ما مارين كم بلاد بربرة ولا ويت كاهل لقوش هاي ورشة كمية تبغى قبل سو كم بده هاي كوري بدنا يوم حسي بالكرالة هاي إيه كل كم رشة ده إنت لو كل ترين هاي من هذاني كري وين هو أنا دخلها كتوك عسياجي من هذاني كري وين هو كحرانين أو كان اللي دول دوا كورنتي يبوا كذا الظهر أو كبر كوادنا كنت كبر جن حب وقت يكيس في فلسطين يا قال كنت بقى وانت ماشى كاران أو كيد وكايم كلا بقاوت ها يا أقل حسوا فسد يوم ماشى كاران وكان جالسات ويا كذا كراد يوم أما كابد الجبل ويا كوه وقبي عن كونجا نسمع يا برتا يا كونا جراياش كم يسمى الله حكر ما كاول لقوه يا ده وحكي عن الحكيد بوجي عنه هدو ماشى ولي كار أو كران طوال يصير يا روا كذا ده هذي أو كبر كوه ناي نبي هو كان كده شيء كاهل لقوه وار كل مس إياه كعان كان غبت إياه كيس كم فلسطين هدي كله كبير بدم بغل يد عن تدا كل البان رد عيال خايد تبي ماري أو ولا وكعنتها وار كجمال ما دي جمال ولا وكعنتها كم يجي كده بيجي يا حبيبي كم ده ترى غبصة ده كله غبصة روح وها ليك وارد وارك الله وكعنت هي شركة يدي بسواح واح مركل الحليب وابر يوري يا شو المارو واشك عان كوكوري أسا إسرانتي اللي يقدر حاس كله يقدر أو رأيك يبغى كيس بالغوسي كيس بالغوسي حقي غير كيكا قدر كيس كليتو كل كا وحن دوني ان وابر يي نمكا لا ود قبوتو لسياد ورنا دبا وركا لا وكعنت يا شركه يدي بسوا حواحه ورا قال دقيقه فرحه لا لا وريقاي الا اسكو وافقين ان وير ارتب وقاد وحنا كما قبل وابركي واجب كا هاو يا شنو وراوها نكو وين راح صدالي نك وارد فيه مسلم ويكرين هاي إيش أنا ولا ضد ريو وكاي قاسي والدحانة قاطي إيه إبليس يا خلاص واحد كو قارة وويك إبليس كهله ورسل بده هذا وافقين أيوة لتهي ونشرديس يلا وحصار كلا ضد كيو اللي يموت هاي أنا وارد وايد فكرة وارجعي وابري خرسان هيجن يو وارجعش ولا عاتب فلان تي وده تكسو جانت لما كانوا دي ورا دي قروا كعدي oo ku waxtaraa miya hawada xugu sheega waraadka iyo tuugana qabta oo galiga waatay hadii aray wadaagi dhex galin wadarta booliisay oo muuqsi gaarna ma xaq iyo waajibka u diidin xaqaba hadaba waafajir oo shumay wadin asa kama wajigina aniga waajib gudanaayo waxaan waraaq qeynana cala walilka حقا حتى بوا فتشر هوش ما يودينا تمر تاو سارد وارفان تاو كل شيء قوانا نسكب درابا بل واحد كدون مرتدى صاقر شيء ايو اب ريبا تشوكت واحد كدون مرتدى صاقر شيء ايو اب ريبا تشوكت ايو كعان كان ايو احبار ايو اب ريبا تشوكت واحد سورا وشينا هدي ايو غال كراع عديست وانور شلاها وصورين ورق نريق دالله توري وريها انتو قبلوا بحيكي واتغي دونتك وتدا وحقبت كيسي هاي ورقة صاقاتي كل ما وده وحان تنين اديك هذا هو الكسة الشمالي ويدي انتا المغمى وابيحي شوقا يمو وستير وكي ندش يعني بعد واحد كوقات ورقة يسيقى كواس فقا انتو وريها هذيو وان وناد ايه حمان وريها كوبيلاف اسا كبو يقنا رواتب كدنا ايه وحان الوحاق اينا دا عنا وليل كيه dalkeen iyo wajiga loo bedelay weerar socon waayay wada jicin dadweyne mar qoro waa liko abuurka iswax waxa weesaa qabaas waxan ku beerinka waxyeynta shicibku waxraakaga waraaqsiinta qabil wixinta qaran waabintii waa liko abuurka wadaniinta iyo daacadii dadweynuhu waa gaarka waa nacaska ka aan waxa dhin wadar ku ceebaynta wanaag iyo wacaa dawladnimo meel waxba agaynta war wad maharasiya bartoob hoskal oo lagu wartay maalintii wax ku jarayaan haddii wadani daacad aan wax uga hooseynin waajiga toraysi ayay waajibka halayde
ولا لي وين نقدر نسقوا فاي مرسى الدور كا وركودي حد يرفع الكويدرت وكين واحد كين كوبايه وعقل الشيطان وكبايه هذا يلا صور لك ايش صار ترسل ما تقعد خبر ايش صار تبغى نقول يا ولد عاقب في عم بخبر هو صور لك ايش صار ما ابوك ساخر هذا محمد ملعب وحمد في سوق وايد وجود مر قبل تسعه واس واس الى الله ما يسامح مهم واس واس تسعه ان حدي يير ان كو هكدو ان كوب ان حلقي اد راديو هرجيسا اما راديو مقدشو حتى كيبات كو بيرتي كم راديو هرجيسا كو بيرتي راديو مقدشو تاع لاي سوقر راديو مقدشو لاي سوقر و راديو مقدشو لاي جاب سوقر و عبر على لاي خور كو واحد و عبر يا ها يا راه اما سيدا بغيت تاريخ واحد مرك على خور تتبعت لي كودي كو تتبعت ان وحيابه لوو قاتم حاكم هاي وحيابه لوو قاتي دا ان todobaatan iyo koowdi ma hay waxa la qoray 13kii waalida ruwaad iyo waalida ragga war xabla iyo ruwaad kale oo la yiraahdo agoon habale oo baraga agoon habale muujirdan ku buuxa agoon habale imiga agoon habale buuxa oo waxa ragga saw naaga badan oo caruur haysto abood magaalada joogo caruurta aanu ka warin horta aniga baraga waa saaxiibayay agoon habale baan tuu baday baraga muujirada waxaan ku hadduu reerka ka warin waayay xaasus ayo soo habale waa bare yar waad kala loodo jiray waad kala loodo jiray waa rajor kamlaao tan tan agoon abale waxa ku jiray wajar aan madeer arreey ka dhan taayma leh istaatban tu maxamed yusuf iyo sooraan iyo usmaan gacan la saddex toori ka ah taa agoon tan loodo jiray waad rajor kamlaa waxaan yuunay oo yaa heesad yaa baabay badayno waxaan yuuna yaayayna dhigsada geel iyo dhul leh waru leeyay qodorashaa iyo hoomada yaadane waxaan yuuna yaayayna dhignay ilaali heesiyada hayte ay ku jireen laba hees dhow la soo waan soo waadaa sabay iyo waxa si ayaa lay ugu qaato sax ma daab waan wada ray taan bal laga qaad iyana taan bal laga ha oo odiga aan laga qaado bariyo haddii uu dhawaytiyo idi gabayga waxa looga jeedo markaas aanu sheegado markaas uu ayaan sheegay anagoo badan oo seen bari laftiisa ha ayaan saaraa anaga badan ayuu rag badan ma saaro gabayga laga jeedo soo nin buur gabayga soo ku wada nin baa gabayay Soomaaliya oo wax yiri hal waxa aliinkii hele toba isniintii hele toba muurood Istanbul aad arayma marin udugno way taar adigana kama roor hayn oradno waan taar afgaadal kuma yeer hayn ama smaa yeer aqalada albaabada la dibada ka jira aqalada waa soo tan qodob buu soo baxay oo la saxday waa isla raftay oo sariirta ku dhigay waa lagu taaray adigana kama roor hayn oradno waan taar haddii albaabada la dibada ka jira aqalada waa saxday buu nashro way ka xidhay door yar abcamiye baas hadda wallahi waa saxay allah uu arko taa roo yiraa ka timo taa aniga sheekadaas albaabada la dibada ka jira aqalada waa saxday waas ilaa soo gaadhay ee ilaa rabna way u hilaacay awar hama nabiro hadana uu anfacay kaynta waas ilaa soo gaan in hadii abaan muuse ali ciide muuse ali faruq hal su'aal hadii aan ka weydiyo xilliga aynu joogno toddobaadnaadkii in barnaamijkii fidinta qoltaanka afka Soomaaliga ama olayaashi socday ma ka qayb gashay xilliga ha qodi qoriyo la yeel geeyay awar hama markayo markayo qodi horadiyo qoradi la geeyay war hayra leeyda caada ninka caada loogu taag waayay caada iyo had ay lahay ku dil caada haa u bedelay caada raaba iyo qari moqta qoradi la geeyay wax jiray gow kirsi weyn war kirsi weyn wa kirsi weyn aan barnaamijkaas afka Soomaaliga isaga mar kale ayaan ka dhigan doonaa waqtigu inuu yar awadeed aan Abwaan Muse wuxuu aad caan ugu yahay barnaamijyada dhaqanka ee ka baxa televisionka qaranka Soomaaliland iyo Radio Hargeysa. Abwaan Muse barnaamijka la yiraahdo Murtida Maanta oo in badan aan ila yarantidii dhageysanayay Radio Hargeysa ka baxa goormaad bilowday? Murtida Maanta waxaan bilaabay 1917. Isla markaas aad bilaabay? Isla markaas aan bilaabay. Shaqada way islaan ku bilaabay. Laakiin markaa tambareer baan ahaa waxaan ahaa walaan sida afraad soo karaan ku biraa waxyaabihii kugu yaabka badnaa intii aad barnaamijka qabaneysay maxaa adiga soo koobto dhowr mid ka mid ah waxa ay ugu yaab badnaa ee wareega kale bariga oo xagaa galbeed baan
ab soomaaligana sida dee barnaamijka dhaqanka oo dhan aabaahino abta maanta waayo saddex sanadkii walba saddex bilood baanu dalka soo wada mari jiray oo inta toban kulana siina noo jiray murta maanta sawiraya maahmaha kosan dhaqankan oo dhan berigii aydhkii la qaxay kolle shan sanduuq u cadsadaa waan ka qaxay igoola soomaali ma dhaqanka qabaana min beriga kolkaa ama dhaqanka beriga ka yar sisida ayaa waxay igu daray nin baa anin maahmaha ay weydii waa si maahmaha buu siilara geel qoor qabasho biyo kuma qaato biyo kuma qaato kasab geelu kuma cabo haddii margi kaba la taabto inkastoo aradanta waa munucin cabo kolkaa ummaddu bid ku hanuunsan ma ay noqoto taasa casirkeeda waa la xido kolkaa arda kaasa ay igu daray cumar dootiga lela wanaar saxda erida jooga laakiin dadku baray inaa dhaqan ma kolkaasi waxba ka garanay haddii aan sii dhex galo weli barnaamijyada qubanaha ee muuse cali faruur oo aan hore uga afeeftay inaan laga goyan karin barnaamijyadiisa laakiin ay yihiin iska korkaxaadis amuurta dhaqanka muuse oo adiga laftaadu aad markhaati ka furtay inaad dhaqanka soomaalida wax badan aad ka hayso bal soomaali haddaad dhaqankeeda in yaroo sharaxaad ka bixiso bal istiir dultaag dhaqanka soomaalida dhaqanka soomaalida waxa weeyaan diinta islaamka ma diinta islaamka mise dastuurka wanaagsan diinta islaamka dee ilaahay watu muqadaso iyada wax la midba jiraa laakiin dhaqankeenna kale wuu wanaagsanaa in yarunbaa in laga saara u baahan yahayo kelmado gaagaaba waa dhaqan kalo dhan maystiray wuxuu leeyahay sanad wuxuu leeyahay bilo wuxuu leeyahay maalmo hadeegade sanad keennu waxa weeyaan waxaan malanaya maanta inuu yahay saddex berga sanadoyaashka marer saddex kun iyo lix boqol iyo lix iyo afartan inuu yahaan umalanaya say ku sheegi jireen nawsi taarikh adduunka cidilaada maa xitaa kaxabashada uu ka duwanya saddex kun lix boqol iyo lix iyo afartan ayaan u haystaa inuu inaan ka maqlay kow sanadkeedu waa saddex boqol iyo shan iyo lixdan maalmood saddex bilood oo xagaaya nowrish baa la yidhaa horta sanadkeena nowrish samalaho waa koob iyo soddon egada bilkarameedna waxa weeyaan ko waa soddon waraweerna waa koob iyo soddon oo xagaagu waa laba iyo sagaashan ka habeen waa xagaa saddexa bilood waa laba iyo sagaashan habeen dayr baa timid dayr halalood waa soddon dambasaba gudbanina waxa weeyaan koob iyo soddon dambasabana waxa weeyaan soddon iyaduna waa koob iyo sagaashan xays toddob iyo diraac saddexaasna waa jiraan oo toddob baa koob iyo soddona seer maweydo cawl iyo dirir sagaalina waagu laba iyo tobankaa bilood baad erleeya waa saddex boqol iyo shan iyo lixdan habeen dayaxeenu dayaxa soomaalitii ayaa wuxuu maraa siddeed iyo labaatan xidigood godad bay yidhaahaan godka yar buu fadhiyaa waa xidig yar baa fadhiyaa habeenka xidigta ere ku dhegsama magaca leh toddobadaa god waa faraaci toddobadaa godna waa naar lixdaa godna waa cirir afartaa godna waa dirir afartaasna waa daalala waa siddeed iyo labaatan labana waa dibid waadayxumuuqan sidaasi ayaa sanadkeennu u qaybsan yahay oo xoolaheenna ay dadkeenna odhan jireen bilahani waxa loo tirsanayaa ee loo qabiraya inay dewsan waxbay ku xisaabsan jireen oo xisaabta waxaa la xisaabinayaaba ayaa ahaa xisaabtooda nooca ahayd kolkaa dhaqankeennii sidaas ahaa wuxuu ahaa aanu lahayn dhaqan wanaagsan oo ah laba iyo toban qaybood buu kala baxay dhaqankeenu horta asalkiisaba guud ahaan noocii loo dooran jiray saltanada sidii loo boqran jiray ee loo samayn jiray boqorka ama sultaanka sidii dagaalka loo ridi jiray sidii nabadda loo dhalin jiray sidii dhaqanka loo ilaalin jiray noocii xanaanada caruurta dhirta xanaanadii dhirta iyo daaqa dhirta iyo daaq iyo ugaadha yacnii
iyadoo markii aan bashaan weyn garaadaystay dhulku uu shareeraa. Haddana waxaan maqlay dhulkii sidaas ahaa 1987 ayaa halkan lagu shiray dhabal, dee magaalo ma jirin, berberaayay raayda halkan dhabal. Gabayadaa ka helay sundaanka iyadoo nin leeyahay guddoonkii sundaanka iyo shirkii beri la gawriiray iyo guriga shaqmadar wixii la isku gacan qaaday dhirtayaa la goynaya ugaan waa la gees maray. Haddaba nimanka ay kaas ahaaye marka dhulku sidaa u shareeraa ee ugaandhu buuxda haddana ku talinayaade dhirtana inaan la garaacin ugaandhana aan la goynin. Dadkan maanta meela ka cilmi badnay iskuulka aanu innagu ka baxnay iyo koodayaa weynaa. Wallaahi aniguna markaan dhashay ugaandha iyo geedaha meel laga miraya la heli jiray. 100 sano iga horeysana waxay lahaayaan dhirtana la garaacin ugaandhana lahayn. Kolkaa dadka dhaqankaas dhaqankeenu waxaan jiray da xildhibaano nimaan xildhibaana bay ahay xildhibaan xitaa kii ugu wanaagsana magaca soomaali ugu wanaagsan waxaa xildhibaan. Xildhibaan haddaan maqashaan xildhibaan haddaan boqorahayn cid cad xalaalaya. Xildhibaan waxaa la yidhi xilli garanayu guba xitaa magacii baa la bilolaqaysto 800 nin oo ah golaha deegaanka oo habarta 90 dhashay jigada ku dhalatay ka qaadaya xildhibaan la yidhaah kuwa baarna waxaynu dooranay waa magac aan u muranatay lacag. Xildhibaan waxa la odhan jiray qabiil dhan ayaa la odhan jiray habrigii odhan soo kare ayaa la odhan jiray ilaa 5 baa ku jira xildhibaana ciida galoo kale odhan jiray 5 baa ku jira xildhibaan. Wallaahi hadda 3 baan garanaya ciida galoo xildhibaana la yidhaah war ceelda loo duulay baanu warhaadhaha maanta waynu jabna iyaanu ku hagaagna cabdi sababuu nagu hagaajiyay bayna. Yacni markaa lugaxay baa adarkiyo kale ilahay tusort ay dheyrki halkaanu ka qaxnaa aniga xaaj cabdiwaraab iyo rag badan anagoo ah ayaan reertagan show oday miskiina oo aanan garanayn oo raggeediya baa nagu jira xildhibaanada xildhibaanka nimanka reer yudaan lagu abusacad farwa xaaj cabdiyo geed baa kayna horeysla baa lanoo aanu isku fadhiisanay adhi baa lanoo qalay xoolo casar markii duhurkii ahayd salaada aanu tukanay ayaa odaygan kulahaa miskiin baan moodayay soo raggeedina baa yidhi waa ninkii reerkumi xasan karan waa oo ninku waa maxay waa ninkii reerku miyaanu reerku nin lahayn nin baa ku ogaaya asaar waa maxay duwakaa inoo yimid xoolaa laynoo qalray layidhi suuriyani wou buu rasu seexda shuu haddhow buu yimidkii waa wax xoolaa dhaqashana waxa dee raggaasaa joogo caankaasa oo gogol iyo caana iyaba loo geeshaa iyo tabay waa kuu kaintaa jiifay ninkiibaa geedkii intu oo dartaagii loo ooday oo shaahi kariyey oo caanihii dhigay buu loo yeeray nanoo shaahi cabdiwr waa maxaan jirin reerku waayo waxaa la yidhi xilli garanayuu guba wuxuu yidhi qaar cabdi geynoo maxaa gannaaxi woydaa la yidhi xildhibaan xildhibaan ragga cabdi guriba adeer shalan ahayn ina hinaaxi maayo wuxuu ihi xilaan goodhoodahay oo xaajaan geedkeedahay oo xasarad baan daadkeedahay oo xasabad oo xamas baan ceelkeedahay xamas baan ceelkeedahay oo xasarad baan daadkeedahay oo xaajaan geedkeedahay oo marti baan xilkaskeedahay oo xilaan goodhoodahay shantaan in himi naaxi karaa buu raggii nig xildhibaan magacaan kaa xtawaa lanagayso nimankan baarlamaanada ku jira baarlamaan ku jira waa niman dee soo tartamay oo adana soo doorta soo maaha oo cilmi leh laakiin magacii meel aan ugu qalmin baan ku arkay xildhibaan la odhan jiray oo waa la bilala qaysta magacay qalala inaga bilal qaysto ha waxaa male wax walba in la bilala qaysto sanadkii bilagada la jiray haddii abwaan weli aynaan dhaqanka aynu kusii socono guurkoo kalaa wax badan baad ka hadashay oo siyaabo badan maanta guurkiina dee wax badan baa iska bedelay guurkuna waa wax weyaan waa manhaj dhan buu balaantaa guurkana ka hadal guurkaasi wuxuu noqday 10 buu halkii hore horta mid ku soo koranay waa koobka 11 buu noqday aniga halkii ka noqday waxa la odhan jiray guurka adeer wuxuu ahaa 5 meelood oo min laba ah 2 geeri baa keenta 2 waa guurka tooska ah 2 waa boob ama waa dhac
لبنا وحويان صحن تمر بالينا لبنا بوكسين بالينا اي لورج لبا واغور كتوس كاهو انا جاي ربا سعرانيا وي اسعاشقيا شيكدي وي دميسانيا وحي كو هشينيا انو ريركودا تاغو او ابيد وي ديست او سلا صار ريركاج بوخدين شي ميد كراتري وحشرات دس كتبكلا او لبدودا اب فيصل على الورابه هذه يبقى كميلة تطبع انا ابتبع داري يساق عبيه ويدوه المابت اووي ييدير ويدوه المابت لبدا كلاوه المابت خير تقعي كاسا اترو اسكتبه قالو لبدا نعرور من السنة اذيه ولاشا امبا لبدا نعرور ايسون بسايا ما قررت ويساس عين كاسا اسكتبه قالو اتري يقول او دوما تتشغانو اسح الشاي ولبدا قور كتو اسمعوا الوريتري لبدا ساهم تمر بها الوريتري ساهم تمر وهبلو وهرم جرلو وهرم دوني جري كوا هرمت رغا دونتي رغو سمي واي خولن لو خدي وخي كعرض جري دوت ليدي كوي ايا رغا دونتي ايا اوين في قدلا كل حي هبن لواد كوي رورهدون وان با لو قلي هلو كبا لو كاني مد باتي الله حق ما هكا هكا فكر كسب بذراحت الناكل الميد يكل قول دغيسريا بذراحت الناق وبقب اول كل مذرا وحيتي الله كورونا كبنا له هرتي كبنا له تنيتي بكركه طور كركه صار دلوا لكرسي لكن هو لو كان كلها ديرها وببدو حد صوت بالودي رعضه ناكل الميد يكل قول صدح لك تراي سوما كل على بدل شو شيء ورسنا يا رو يا ده يا ده كيف لا بدل شو شيء هو هيرم تشري هير الحين بيهنا بعدين كلها، أولي كاري هير لاندرا وخلاص هير هير لانجا وخلاص، ميجي سكو هير كار، حتى نيجي دعراه شادم متفرره هشادم متن دراه شو، نيجي على الله كل بيو، أي جورسنت كت، وهيرك، ميت كلامنا عاصم كتوي يدنو سان كتمر كمدو، وهيبل بيو سوقش الناجب على لورنت البريان، ويمكن سنة ما مخل يو إلا تبدر سوق لما مخل، ناتاسي، رجع أمسنا. صدق دبر حدو لا ينم بيس عصرايسا قال دي سيغريس انت وينو غورسدا اسق خصو حدي كر وينو انك سودس حدي كر انو ادر و يحي او كمال غلي اسق وينو لسا حدي كر صار وينو كنت كذا بخي كنت كيد وينو راعيه وحا لو يقاني با انا قابا تو اقاني أقل كائن المدوى الذي سره الواسو نقبو سوق شو سارا ليلو إنه رقم لا يابل المود يقول كارير إنت المدوى ضع لك سارا إنه رقم لا يابل خير كي إلى تكلم على تينا مكتئب ما بيدون يعني يقول أو تحسن لما تحسن تمر بالعيلة لما كنا بقسم بالعيلة وحوي لما كنا وكو باب كنا ناو إنه ما إنه ما هم ما إنه سعد ما خش تلو بس وبيش شنو إسرائيل نوح كوريت تلول ولا ترى دور كرا وافرت وقت حيستل بيرتين بدل نقد لو دخل صار صح كم قد والله غادي حتى ما روق الخيو سكن ترى وهي تدي بهن ترى بكرنا يا انت كارت من تحس من دوا ترى عادي به والله شو بابا ما دع باله ورجل بوكسين لو رير باستي حجر تاخذتي برايا كذا عادي ما انت لهشين هاي إلو إلو وين هبلو قدر فريب الله كيرا إياق رونا توكيرا لضحك نقول ما تون كيرا وين قدر فريب معنى تاس ولدونا يو إغير كيل بوكسي يو ميل حنشريال حبنا هيال لبالي ميل حنشريتال حبنا هيال إنا كي أبيه لدلي كي إنا أبيه دلي إنا انتي سيبا الله لسيا وقل كي كنا رايسا تقول كي وصدر الأواس يدي يو سودي ما يموت هذا انا قال لك خاسر واحد حمان ها او بوكسين بالينا بيت كلا شري هذا او دور كرات و حراقان و كمان لو تابلا على دعدا نسكلين او غير بوكسين تاع انا ما نفر حمان يا لو رجلي و كبت مركا مركا لما يرهر سي بعدا واحد لو قامي جري ان انت يخصم لو دسنك وا يا البرقع انا واحد لا حل به هيدو شالموشرين يا مال وحرة يا مال وقراحة إلا ما دير هذا استرانا حشرين بضان قفتان
oma biyo cabi biyo maatoo aanigu dubka ku daadina iyadoo xooluhu lugta ku walaaqayeen baa la dul geeyeyt war sidaa la dhahabay iyadana may sugayaa buri kolkaa buu garani hortan iyada la waraabiyi doonaysay damala ha ila dumaari doonaysay dayo ha adeer casharkaa ka maqnaa odayga oo kolkaa waxyaabaha dhibta u badan kow tobankaasaa lagu aqaan laakiin mid baa igu soo korodhay beri dhexdii ahayd baa inanan dhalay qolaysa weydiisa allah una xasan maxamed ee dhimatay iga dhimatay ayaanu sheegay alkogeyba tiranad waxba ahay caruurtan oona dhalin wadee dumaafka dumar bay igulahaas oo maxaa dhacay nima tubriyahan ba waa la qabay saari see loo qabay ilan dhaqankii baan ka waaya inan taa la dhabar garaacay iyo taa ninka raacday labad waad garata tee haya markay in raacda waa inu lala tago habeena lala maqnaado inaan saacad gurigii ka maqnayn haddana lagu leeyay nin baad u mahadsantay oona adugu bixinin waxaad ag meelo noqoto kita hooska meharsan baa laydhahaado waa shaqlo soo baxaad kayu xajaay badna kaa soo hooska meharsan baa laydhahaa bay tiri waa shaqlo maka soo baxaado sax aad aad iyo badan taasa aniga igu darsatay koob iyo tobatii koob iyo tobanaad ugu noqota barnaamijkeenu waa iska gabagabo muuse dhowr su-aalood ma kusii weydiinaya waxba kama qabo mid waxa weeyaan de horta baryana dhowr maahamaaho dadka aad hadhow ugu soo xidho taasoo waa xiritaanka barnaamijka iminka muuse wuxuu joogaa caasimada soomaaliland hargeysa wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta soomaaliland bal arrintaa bal jawigaaga imika ka waran muuse jawigaygu dowlad cusubana way noo dhalatay waananu khayraadsannahay ilaahay mahadii nin iyo waagii bay soomaalidu ola jirta haddii la dhahaa waan iska warama oo nin iyo waagii ku yidhahaa waa cabasho cabashaa ku jirta dabaro biyo cabi kolkaa waxaan jeclahay anigu aad baan u wanaagsanay marka waxaan jeclahay haddii alla yidhaaho jabuutaan tagaya wadgeli marka aad soo noqoto inaad maalinaad ii sheegto tiraa waan ku imanayaa waxaa diyaar garee barnaamij lama ilaa waan ku noqdaa meesha ayaan doonaya maalintaa inaan tiraada ade yaa waxaan waa qarbaqarba laakiin haddaan ka sii shaqeeyo wallaahi dadku aad u jeclaan lahaa yaa waxaad bal iminka dadka waxaad u sheegtaa agaasimaha waaxda dhaqankae wasaaradda warfaafinta ayaad tahay bal arrintaa ka waran waan anugu agaasimo meehi waxaan ahay horta dhaqanku waxa weeyaan kuwan guurtidaa bar dhawadii yeedhay ayu xataaban ay taxaameen oo aad badan bay dhahaan ay aad ii taxaaban maalintaban bay yeedhaan oo shahaadan babay siiyeen abwaanka dhaqanka horta adaba kuwa guurtida shahaadanagii siiye abwaanka dhaqankaan u aqoonsanay masacali farole hadda waa dhaqankii dhaqankeenu wuu wanaagsanaa waxaanu ku wanaagsanaa sidoo ahaa in loo qaato kow alhooyo antono maxadii isku qaldaysaabay tiro isagoo hilib nala cunaya noo soo gashay lowsi ayuu yihi wuu yihi xaaji ayn xaaji isagoo dha hilib nala cunaya ayuu lusaroga wuu yihi xaaji maxaa nin laydhaha hilib soomaalida isagana ma garaysan cawl nin loodhan jiray kolki dambe la baxo antoni james loodhan jiray isaga garanaysaan mad maqal garanaya hilibki bay tir warsaa da suba cunay allahoy antoni maxadii maskoldasaa tiraaasha lousa iminka dhowr wax baynu isku qaldaynaa dhaqan iyo iyo dimuqraadiyada waynu isku qaldaynaayo waxbaynu isugeenn waan horaan u sheegay abwaan muuse calfaruur inaan laga geeyo inuu badweyn yahay muuse waxaad wad iminka nagu maqaalaa inaad buugka qoraysaan bal buuggaas noo cidda kula wada iyo muxuu ku saabsan yahay qoladan yunesco ayna wada hay-adda yunesco ayaa qortay ayaa kharashgaraysay kolkaa haddii alla yidhaa waa buug wuxuu noqonayaa buug weyno dhaqankeenna ka sheekeynaya sax nooc kasta uu dhaqankeennu ahaa
oo ay ku jiraan dagaaladii heshiisiintii sidii dadka loo heshiisiin jiray. Dagaalku wuxuu ka dhici jiray dhaqanka sidii loo ilaalin jiray, waayo dhaqankeenna waxaan ilaalin jiray. Waxaa jira qayb dhan oo 12 qodob aan idiin sheegay ilaalinta dhaqanka la ydhaah. Waxay jirtay dhaqan aanad lahayn dhibaatadii lama xalilo baa lidhi. Soomaalidu waxay jiraa dhaqan aanad aqoon dhibaatadii lama xalilo. Hidde aanad lahayn hormuud looma noqdo. Hababar baa ladhaha halisteeday leedahay. Maraykanku marigii xooga ku qabsan sina xamar suu halis kuu gaarin oo dhibaata kama dhicin. Yacnii dhaqankeenna ayaa wuxuu dhaqankaa door inu wuxuu u baahan yahay. Dhaqankaad wax ka qabanaysa erad wax ka taqaano. Watan laga bayday wax yar baa ambada. Dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa la yidhi. Tii laga bayday dhaqanka waddanka gabigiisa waa ambada. Oo maahmahaa dhaqankeenna ka hadlaya ayaaba aada u badaa. Buugganay ku jiraan. Waxaa kaloo jira oo buugga ku badan sidii dadkeennii hore xeerarkii u lahaayeen. Inagu waxaynu lahayn arrinta odagana xeer bu gargooda xeer baa celiya baa lahi. Imika ninka kiis lagu rido ma la ydhaha ambiil buu qaatoo ka furburay. Ambiilkeedu xeer buha. Laba reer baa wax kala galayaan, heshiis bay gaarayaan, go'aan baa la qaadanayaa. Nin u baabanaya odada reerkaa heshiiskii inaga dhexeeya caynkaasa taariikhda ahaa sidaasu ahaa kii dambe waa kaka gargoodi xeer baa celiya lahay. Kolkaa xeerkeennaasaa wuxuu ahaa xeer guud iyo xeer gaar. Xeer guud oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Xeer ka dhexeeya ma tiradisaaq oo kale ka soo qaad ama daarood oo kale. Xeer ka dhexeeya qabiilka ilaa raaska. Kaasaa si kale bixi jiray xeerarka. Reerka u xeer wanaagsanina ee horta xeer wanaagsan xeerka Allaah imankaasa ciise ahaa. Soomaalida xeerkeeda. Xeer ciise. Iyo kuwa qoreenba. Xeer wanaagsanna way lahaay. Kolkaa buuggaas markaa arrimahaas ku saabsan yahay. Arrimahaas ku saabsan yahay xeerarkeeda. Waa ku soo baxaya markaa. Wallaahi dee anugu imika waan dhammaystirno. Markaa Nairobi marka loo diro war maarata baalki ai iyo dabacadiis waaban ku tusi lahaa dee u yaalay halkan u yaalay. Waa sax. Markiinu soo gaaroon baynu dabcan ku samayn doonaa sharaxaad. Aban Muuse Cali Faruur, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay dad badan oo dabcan daafaha caalamka ama kaa daawanaya ama kaa dhegeysta. Dabcan waxaynu ku jirnaa waa gunaanadkii xog wareysigii aan la yeelanay Abwaan Muuse Cali Faruur. Su-aasha ugu dambeysana Muuse weydiinaya waxay tahay dad badan oo dabcan caalamka ka dhegeysanaya hadalkiisa ama daawanayaba wixii tala ah ee uu gudbinayo iyo isa maxay ahday dabcan mustaqbalkiisa dee muxuu matala mustaqbalka filaya. Horta ta mustaqbalka aynigaygi waa soo qaata waqtigaygi mustaqbalka ayaan filayaa. Waxa weye ilowta madaxweyne kugu diri bas maashaallah. Imika waxaan taagnahay weysada iyo sida aakhira weerar loo yahay horta oo imika waxaan ku dadaalayaa un hadda kadib waxaan berigii hore ka fikiri jirin baan ka fikiraa imika oo marka la weynaado waqti wanaagsanna waan soo qaata. Imikana waxaan jeclahay ilaahay mustaqbalka aan sugayo inuu kiina ka dhigo, ilaahay inuu mustaqbalkiina mid wanaagsan ka dhigo. Iyo ka caruurtayda iyo kiina waa isku mid. Markaan leeyahay kiina, ka caruurtayda ka soo bilaabayaan. Ilaahay mustaqbalka aad ka xumayni. Waxaan jeclahay buuggan maahane waliba mid ka dambeeyo weyneyna soo saaro oo dhaqanka aho. Anoo dhinta ah tirahaan Allah u naxariisoodigiiba waxaan uga tegay. Intaa. Talada caalamka waxaan doonaya haddii aan la yidhaaho waxa wanaagsanahayd kolina horta halkaa imaado waxaa la lahaa October saad cuntigaynaa buu lahaa maalin dhowita gu lahaa odaygu kaari October October soo socotaa inagama taqaadi ayuu igu sheegayay. Caalamkana waxaan leeyahay adduunada ruux walowba ku dadaal halkaad ku dhalato iyo halkaad ku soo noqon doonto ilaali yara ubadkeenna tacliimna inoo bara dhaqankuna yuu inaga lumi. Dhaqankeenna iyo diinteenu waa wada socdaane. Yaan waxaan ku talin lahaa inaynu xagga dhaqanka iyo xagga diinta ku dadaalno.
aad iyo aad wad mahadsan tahay. Barnaamijkii xog wareysi ka ahaa ee isku jiray fanka iyo taariikhda Abwaan Muuse Cabdi. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waa Cabdishakuur Xaajin Biil Muuse oo idinla socodsiinayay, Axmed Saxardiid Sadan oo isaguna xagga kamarada inoo qaabilsanaa. Dhammaantiin waxaan leenahay, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.